magaalada muqdisho waxaa gaaray ciidamo ka socda qaramada midoobay kuwaas oo u dhashay dalka uganda waxaana munaasabad soo dhaweyn ah loogu qabtay xarunta xalan ee magaalada muqdisho munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james iswan taliyaha ciidamada lugta uganda sareeye guute jeneraal bita elwelo iyo madax kale ciidamada ka socda qaramada midoobay una dhashay dalka uganda ayaa ka kooban 652 isugu jira saraakiil iyo ciidamo oo 89 ka mid ahiin haween waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha unka shaqaalaha iyo saraakiishooda ciidamadan ka socda qaramada midoobay ee gaara magaalada muqdisho ayaa waxa ay beddeleen ciidamo kale oo waqtigooda dhammaaday kuwaasoo dib loogu celiyey dalkooda waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli al-shabaab ay sheegeen in qariixii ka dhacay xarunta dowladda hoose ay la damacsanaayeen wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james iswan